wax samaynaya samayn kara, soomaalida sidaya u sidi kara. Ah, ee muray sheekada Ayub Don Carlo. Su'aashaana waa karaal noqone, waa ku weydiinaa fanisku waa dhib badan yihiin moogti inaan qadarino Absolutely. walaa wax maidiin sheegaa aniga baasaska ii taraarcinaysiin Don Carlo haddaa weydiiyo waxay la mid tahay idinkoo saata dhiiqada ii geliyay garoonkan ii istaajiyey halay difaac waa idin sheegay Don Carlo dhinacan waxaa taagan player ilka casa dhinacana waxaa taagan player Daher Alisson oo aad og tahay in xamaasadooda ay maalmahan socoto labadooda keeba isleedahay waxba ku dhex jira dhanka caqliga keeba isleedahayna waa zero speed challenge الكعس والزيرو الكعس والزيرو hadda ma idinka dhiiqadaas igeliyay commentiga wallaahi waa isdilaynaa idinka dhiiqadaas igeliyay yaan la iga badin waa idin sheegay yaan la iga badin dhiiqadaas idinka igeliyay su'aashaasna soo qoray su'aasha ugu waaran ee aad codsanaysaan kii CK ama cumar kirish aniga weydiinaya ee ii soo diray gifti aan badiye diyaar waay warqad sababta aan waay zero u dhaha makuu sheegaa ninkaas asaga shalay wuxuu ka cabanayay oo samaynaya ma garatay asaga wuxuu shalay ka cabanayay ayuu samaynaya ayuu samaynaya haa waa sababta zero u tiri haa su'aalaha weydiina kursiya marka 16 ubax keena idinka 16 waa aan baahanahay come on guys kursiya 16 ubax marka waa loo imaaday su'aasha adduunka su'aasha adduunka su'aasha aadinaha si weydiya aan weydiina come on guys war waqtiga naga dhacay bobsiya intuu giftiga janis isii aan su'aal ku weydiina come on guys lee ku socdo waqtigu waa dhicir waa galajig buuxiya asbuucan aan ku jirno baraha bulshada waxaa ka taagan saxmad okay saxmadaas oo ka dhalatay reaction adiga aad bixisay okay. muuqaalka ma adiga bixisay mase waa lagaa saaray muuqaalka intaan bixis iyo bixis la'aan iyo waxaasba la gaarin copyright aa wax lagu baxshaa adiga youtubers ma tiido adiga haddaad reaction bixinaysid copyright ma kugu qaban karaa ya laguma maqlo taleefan ku jiraaye oo isoo galay adiga youtuber soo batid muuqaalka arintiisa ku weydiiyey hal su'aal ha youtuber ana adiga youtuber soo batid ha dabcan youtube-ka wax badan waa ka faahfaahsan tahay haddii aad sax copyright lagu qabanayo waa gooni community guideline wax looma taqaana waa aqaanaa community guideline community guideline hadaad taqaanid intaa waxaasna la gaarin walaalkeed aa ila soo hadlay codkiisana waa hayaa ma rabo niragaa isla hadalna inaa codkiisa soo dhigo mooyi inaa hadaaya life ku jiraa dhegaysanaysay oo aan arrintaas ugu sheekeynayay hadaaya life ugu sheegay walaalkeeda ila hadlay oo si raganimo le ila hadlay oo wanaagsan oo dabacsan aan booto ku jirin oon laisku hanjabaynin deedna maadaamuu si raganimo le ila hadlay dee anna waxaa sameeyey waa u tiray muuqaalkii muuqaalkala marka waxaa jiray kii dambe kaa tire mahaane ka kale community guideline strike waxa la dhaho aan ku arkay oo u baahnaa in ambiil ka xareeyo waa ka xareeyey kaasna very easy waa si fiicana u taqaanaa ambiilka marka laga xareeyo 3 days ama 4 days ay qaadanaya qofka in loo soo celiyo waayo waxa aniga aan ku hadlayo soomaali waayo gaalka youtube-ka ma yaqaano qofkaa markuu qoraal soo qoro qofkaana uu ka dabageeyo wixii waa loo soo celinaa weliba aniga cadeemo aan diray aan uga dabageeyey tiktokgeedaan diray xataa qoftaanu waxaan eray qof caana waa iyada iskeentay dadka reaction ka bixinayana lamid ahayd waxa waaye 3 days ama 4 days wuu soo noqonaa muuqaalkaas laakiin maadaama aniga qool rageed aan qaaday oo nin rageed aan qool ka qaaday qoolkaasa i qabanaya xeerka ragga i qabanaya waa tiray muuqaalkii markii uu soo noqdana hadda waxaana ila boodboodaysa ee leedahay 3 days kabacdi uu soo noqonaa screenshotaa ka qaadaa waa soo dhigaa yaa waayaan leekan
مرب مرك انا لا ترسد و اما سنت تاس وحي اقول نقوله تي تاس وحي اقول نقوله انا انقف دمر لا ترسد مرك مرب انا لا ترسد ما دام ما سر ابن ملك ان ولالك ولا هلي عد كي سنه يدوبن يحي او لي ديكني وا لو بوتي او وحن ان كو هدن لدن ان هايو ان ما دام ان قول رجت كو هلي ان ان ترايو واسان قولك او قاد نك رغا وا كان قولكيس كحكميا قولكي بان كو تاغرهي فيديوهاس وا اتري فيديو اسمه مركو سو لافتو واتري دونا ثانك يو سو ماتش جايز اي لاف يو ايوب واحد كلا دورانيسا مقدشو يو بوساسو مقدشو ان دورته واي هي سؤال شان وحاي ودعي دونتا سيدتان adiga iyo amore aqal badan oo ii gifti hadaa walaa oo ii gifti laakiin sorry abu da sorry ay hadaa weligii waxa soo kala ka ma filinayn wallahi dadka waa abu aniga ma sorry ha oo ii gifti qalaha dadka waa su'aasha bedel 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 waa bedelaa waa bedelaa ayay meedkayga iyo amore meedkayga aqli badan meedkayga ani meedkayga ayaa ku jirtaa aya ma aad ka waay no nin wax kuma ninka weydiiye wax kuma weydiiye lagi waayahay ay waayahay ugu dambeyntii su'aal keenay markaa waye hay waxa kala dooranaysa sharma boy iyo ilka casa ay ku leeyeen su'aashu u dambeysay labadooda horta laba fanaan waaye lama xaqiri karo khatar waaye laakiin yaa talent laakiin dor ha maya talent labadaba waa yihiin laakiin maadaama aan garo labada mooda qoslisay yaa badan maadaama sanadkan uu joogi waalan ku jiro sharma boy aada sharmaaka cabdinaasir maxamed bare jawaab kiliir ah waayahay don carlo awa guusha waxa ay raacday ck family don carlo ciyaar qurux badan waa ka helnay qaabka quruxda badan u ciyaartay sida samirka lahayd ciyaar marki lagaa wato iyo markaa wadatidba inay isugu mid ku tahay aa wanaagsan blayer noocaasa tahay legendarship isu adkeen kuleh may horta inta jeer ee aan isku baxnay anay adigayaa badis badan adaa badis badan ban mi uu maalaysaay laakiin kulamada siriyaaska ah waxaan u malaynaa saddex geema ciyaarnay soo ma ah saddex geema ciyaarnay mida kaa bidiyey wax yar kaa bidiyey wax yar u malaynaa hal mia ay ahayd kaa bidiyey may habeenkii oo habeen aa jirtay oo fanaanad gaduud aa watay sax habeenkaas waa kaa bidiyey aniga adiga markaan wada ciyaarnay sida gamekan camal habeen kale oo 14 gamekan game ka horreeyey waa kaa bidiyey kana iga badisa marka weli halaa kaa wataa soo dhowo marka ay skoorka waxaa ku waday 14 waxaa ku waday 14 ku waday mugti hadda skoorka anaa waxaan ku 13 wixii badis skoor anuu skoor adi waaye rimaajan wada ciyaareynaa goorta ee noqotana ilaaha yaqaan ma garatay warkaa ku dhan anytime guuleyso braada ma fahanta hoos hoosaad iska wado guuleyso braada guuleyso